iga kaliya shakhsiyan agoon leeyba ana naag agoon korisanahay ma agoona meesha odageyga meesha ku dhintay oo joogi jiray ana hadda ku soo wareego jooga xaqiiqa hantida gudiisa ku jirta $40,000 gaaris dhismaha lagu ma darayo wax meel kale ii yilee male wax akoon waare male inaan safarka aadaan rabay gebigiisaba 5 maalmood isxariira u adeegay reeb bakaaran deyn uga soo arushaad waxaan deeqayaan ku arushay waa dhammaystiray markaan jiqasiyo rabay inaan safarkaadana masiibadan qabsatay habareer macaan horta waad maasantay idaacadda tv ga shabeelle aad iyo aad baan u salaamayaa magacay waa ugaasa gasbeer shaacuur carwo shaacuur carwo la yiraahdaan meeshaan ku lahaa waxaas baaba'ay oo meeshaad arkaysaan bay ka mid tahay ummadda halkaa joogtay ilaa iyo 20 iyo dhowr irdood oo isugu jira u badnaa carwooyin oo ku jirtay bakaara bares oo ku jira dukaanka ilkaca soo caana iyo cabdiraxiin iyo mahad xaawashanlow haddalkaa carwooyinka maaragtay sida maaragtay haqabtire sida maaragtay ayni day to day haddii la kuran yahay muxuu ahaytaa carwo hibo carwo saadaam carwo shaacuur oo anigu aan joogay oo la yaqiinay inta la 16 mitir ay ahayd haddii la kuran intaas oo dhan hantidii taalay iyo in aana koobi karin way baabi'een wax ka ceyntay ma ay jiraan qof waliba wuu arkaa waxyaabaha yacni jiingad maanta adiga i wareysana waa dareemi kartaa jiingad yacni markuu dabqabsado koronto qabsatay inaynan waxba ka ceymanaynin horta wax laga bixiyey male wax laga ceymiyeyna male masiibo rabaaniyo ilaahay ugu talagalay baana u timid annaguna dad ku samreeya ayaanahay masiibada ilaahay keeno dad qaadanayaanahay allaha weyno subxaana watacaalaha adinka laftigiina ay wareysanaya faatixada noogu mara beddel keyr qaban ilaahay na siiyo aniga shaqsiyan carwada aan dhex joogay dadkii yaqaanana way joogaan dadna waa iga waxyareen dadna waa iga wax banaayeen dadna waa nugu dadna halna shaqsiyo suuqa dhan ku laba jibaar maa jiray oo sida carwooyinka mahadiya ay joogaan cabdiraxiin iyo sida alkacasoo kale iyo xawashanlo dadkii ku laba jibaar 10 jeer ku laba jibaar maaye aniga keliya shaqsiyan agoon leeyba ana naag agoon korisanahay ma agoona meesha odageyga meesha ku dhintay oo joogi jiray ana hadda ku soo wareego jooga xaqiiqa hantida gudiisa ku jirta $40,000 gaaris dhismaha laguma darayo wax meel kale ii yilee male wax akoon waare male inaan safarka aadaan rabay gebigiisaba 5 maalmood isxariira u adeegay reeb bakaaran deyn uga soo arushaad waxaan deeqayaan ku arushay waa dhammaystiray markaan jiqasiyo rabay inaan safarkaadana masiibadana qabsatay ilaahay baana u dacwoona aadana uma dacwoonaysaa masiibada xag ilaahay bay ka timid gargaar ilaahay baan weydiisanaya gacanta ilaahay baan weydiisanayaa rabbi baa gacantiisu weyntahay intaa waxaa ka soo hara dadka yacni waxaan ku hadlayaa afka suuqleyda oo keliga iska hadlamay markaasaas lahay afka suuqleyda waa ila wada mid waxaan baaq u jeedinayaa xukuumad baan leenahay dowlad cusub baan leenahay hadda curatay mid haddii la xilka ka dagtay weli xilka wareejin baan leenahay dowlad hoosaan leenahay canshuur bixiyayaal baan ahayn shalay waana la ka qaadi jiray mushaarka askartaana la ka qaadi jiray because qofku markuu ganacsaday oo shati leeyo canshuur bixiyo waa dareemi kartaa waxaa tasiilaadka laga qaado meesha ku baxayaan waa la wada yaqaanaan annaga waxa weeye caafimaad bayna geyn jiray ma dhahayno kama rabno waad ogtahay muqdisho waad taqaanaa waxbarasho lacag laana maanaan qabinin kamaanaan rabinin maantoo kale ayaan gacanta dowladda u baahanahay maantoo kale gacanta dowladda u baahanahay gacanta u baahnaa waxay tahay masiibada meeshaa ka dhacday wax yar iyo wax badan waxay ka geysan karaan inay nagala qabtaan madaxda ugu sareysa xasan sheekh maxamed oo cusub farmaajo xilka ka sii degaya madana maxamed xuseen roobla kamid ah ra-iisu baarlamaanka kamid ah xadaa la kuran yahay guddoomiyaha gobolka kamid ah cumar finish waxaan leenahay wax allaale shirkada hormuud baa kamid ah dahabshiil baa kamid ah in allaale inta xawaaladaa baa kamid ah amal baa kamid ah wax allaale waxa xawaalo bangiyadaa kamid ah sida barmiyan bangi my bangi ibs bangiyaba dad ilaahay wax siiyo waay waana dadkii shalay aan la shaqayn jirnay oo anagu akoomada aanu kulahayn oo ka shaqaysan jirnay alxamdulilah rabbil caalamiin adduunku waa beribari maanta gacanteenna saanay ka tahay berina ilaahay baan maarta ina soo toosinayo sidoo kale naga soo dhigaya ayaguna maanta waxaan leenaha waray hoos noo eega adduunku waa habeen iyo maalin shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12
GB شان بقول دقيقة أو كهذا الكجودها آه يبقول يكون تفرين قرالات طبعاً دولار واحد كهلي كرتال لبعتن إسديد GB أو إنترنت داتا آه كون دقيقة أو كهذا الكجودها آه لبعت دقيقة أو دبدة آه يصدح بقول أو فرين قرالات آه وقشو بـ EFC بلاس كاجا حدك تطبع لبعتن يأفر حدك نمبر كا حدك لعكت أفر جيس أما كارك كهذا الك حدك بقول لبعتن اللي أفر جيس كديمنا راعة المامها.